بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبضي داوضي الملك استوانا قرصة عطان دوني دادة على ديدا وتلفيشن كعالمي قيساهن استودي سامقالة دهر قيسا وحا آنو تشعلها يمانتا أو استوديها مرتين هو دنشيري محمد عبد الكريم عمر الله يقانو مارشال دنشيري محمد وحا وكمدها وحا وكمدها مشارحين تا أوتر تامي يقلها وكيلة دا اي قبل كمرد جه waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ugu horeysay ee muddo 7 sano ka hor shaaciya isla markaana boolarka ku dhajista magaalada Hargeysa dhexdiisa isaga oo markaasii soo bandhigay halabuurkiisa aqoontiisa iyo waxyaabaha islee golaha sharci dejinta dhexdiisa ayad umada wax uga qaban karta gaar ahaan sharci abuurka haday tahay arrimaha looga baahan yahay ee golo wakiilo maxamed nasiib ayaan u yeelanay inaan magaalada Hargeysa kula kulanno isla markaana aan ku marti qaadno studiyaha magaalada Hargeysa maxamed waxaan jecelahay inaan markii hore ku soo dhawaado Sahan TV ugu horeyn maxamed ku soo dhawow Sahan TV danjire abdulrahman aad buu mahadsantahay walaal waan dhawaa maxamed inta aanan su'aalo u galin waxaan jecelahay markii horeysa maxamed waxaan maanta u doorbidnay maadaama uu nin dhalinyaro ah oo jecel dalkiisa uu qabto horena wax ugu soo qabtay oo danjirihi u dambeeyay maxayday danjirihi maxayday dalka Ethiopia waqtiyadii dhexe ahaa waxaan jecelahay bal in aan weydiiyo fariinta uu maanta bulshada u dirayo isaga oo maxamed jecel in uu bulshada fariin dhinaca doorashooyinka halkan kala wadaago oo uu maxay hooga tusaaleeyo wax badan ciday dooran lahayd ciday dooran lahayd maanta cidda ay tahay habka loola shaqaynayo guddiga maxayday doorashooyinka qaranka ummadda maanta maxayd halka ay taagan tahay maadaama doorashooyinkii ifaalahoodii bilaabmeen diiwaangelinta sii laysu diiwaangelin lahaa waxyaabahaasoo dhan in maxamed bal aan marka hore kusoo dhaweeyo oo idhaahdo maxamed fariinta dumadda u faraysa maanta ama aad u gudbinaysa maxay tahay walaal aad iyo aad badmahadsan tahay nasiib wanaag waxaa muuqata ifafaalaha rajada in doorashooyin laga yaabo inay qabsoomaan sanadka dambe waa tallaabo runtii ay habboon tahay inaynu markaa ku bogaadino inu ku hambalyeyno guddida doorashooyinka qaranka xukuumadda golayaasha baarlamaanka iyo asxaabta qaranka waxaa ummadda reer Soomaaliland u rajaynaynaa inay si nabad ah uga qayb qaataan diiwaangelinta doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo in badan oo bulshada ka mid ah aynu sugeynay waxaan ugu baaqaynaa inay si dhow ula shaqeeyaan hay'adaha nabadgelyada ee dawliga ah ee shaqada ku leh arrimaha doorashooyinka oo ugu horeeyso bilayska iyo guddida doorashooyinka qaranka waxaan si gaar ah ugu baaqayaa bulshooyinka ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Hargeysa anigoo ka mid ahaa musharrixintii sida weyn uga soo shaqeeyay xilligii diiwaangelintii sanadadii hore ugu horeysay dhacday sidoo kalena ahaa musharrixintii ugu muddada dheeraa oo muddo 7 sanadood ku dhow ahaa musharrax in bulshadu ay u diyaar garowdo sidii ay isu diiwaangelin lahayd waxaan fariin u dirayaa bulshada ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex gulibana gaar ahaan degmada Hargeysa oo doorashada diiwaangelintu ay ka bilaabmi doonto 29ka bishan in loo diyaar garoobo sidii loo diiwaangelin lahaa muwaadiniinta qaangaadhay kuwa aan hore isu diiwaangelin kuwa kaararku ka khaldameen ama ka gubteen kuwa ay ka lumeen ama muwaadiniinta degmo ka bedelanaya ee degmo kale u bedelanaya isla gobolka dhexdiisa waxaa habboon inaynu wax ka barano diiwaangelintii hore xoogna dadku isku abaabulaan looguna diyaar garoobo muwaadiniinta waxaa soo martay fursad qaali ah oo ay ku xaqiijin karaan inay doortaan wakiilo ka dhabayn kara matalaadooda bulsho waxay fursad u haystaan soo xulista wakiiladii kor joogteen lahaa xukuumadda adeegyada xukuumaddu bixiso hubin lahaa tayada adeeg ee dawladda iyo wakiiladii noqon lahaa arooga shacabka bulshadu maanta waxay haysataa fursad ay ku joogteen karaan ku jaangooyin karaan mustaqbalkooda maanta waxaa la joogaa waqtigii aynu u heelin lahayn qaranka si loo helo dawlad ku dhisan isla xisaabta oo uu sareeyo sharciga dawlad wanaag ku qotoma hufnaan maamul iyo tayo adeeg bixin horumar ku dhisan adkeynta dimuqraadiyadda iyo kaabayaasha dhaqaalaha waxaa gacmaheena ku jira fursad aynu ku dooran karno
golayaal aynu ku xulanay kartidooda iyo xirfadooda shaqo si aynu Soomaaliland u gaadhsiino halka ay u qalanto muwaadin maanta ayaad fursad haysataa maanta ayaa codkaagu degmadaada iyo qarankaba u heelin kara mustaqbalkaagana ku ifin karta fadlan isdiiwaangeli oo ka tali ayahaaga intaas ayaan ku soo koobayaa fariinta aan bulshadeeda aan jecelahay aan u dirayo si aynu maanta masiirkeena gacmiheena ku jira aynu uga dhabayno inaynu ku sameyn karno isbeddel hor leh oo aynu qarankeena horumarkiisa aynu ugu heelino waxaan filayaa bulshadu iyadoo wax ka khibrad qaadanaysa diiwaangelintii hore inay isdiiwaangelin doonaan is-abaabuli doonaan kuna dooran doonaan mataladood cid matalaad dhaba ee bulshada la hortagta golaha wakiilada السلام عليكم ورحمة الله. هذه أتوقع محتصدها هي تجربة محمد عبد الكريم عمر مارشال أوفرنتها وبد بيني برشدة فيرسو مايلان كرهان برشدة قبل كان روزتشا سيبا برشدة عاصمة جوده هذا إيه غير كذا كل دقن إيه هركيسة كل دقن هذه أتوقع محتصدها وكذا محتمين نقطيها. هذه هذا يوم ذا